waalidayna waxay odhan jireen berigii hore dadkii aniga soo eegay garanayaan oo kulli insha Allah waxa weeyaan anada dadkii xoolaha soo eegay baa ka mid ahaayeen. waxa weeyaan idaha waxa la yiraahdaa nooca xoolaha ka mid ah adhiga ayaa markay dhalaan waxay sameeyaan iduhu galabtii adhiga marka la soo dhaweeyo idihii dhalay waa hooyooyine maqashay u soo yaacan way soo yaacaan. waxa weeye saa darteed markaa iduhu de hadaf bay u yaacayaan ardayda bil hadafkan la hadlaya aad u dhageysi ee madrasada lagu riixaya la hadlaya. waxa weeyaan markay soo yaacaan idahaasi wanaagka qaar baa soo dabayacaan la yidhi oo soo durduriyo markaa waxaa lagu dhaalaaday waarwanow idaan hadafay u socdaana waa hooyo oo maqashay ku soo yaacayaan aad waxa u soo ordaysaa dabadhac dabadhacdu baanu ka helayaa buu yidhi anugu intaa ehera durdurinahay. marka waxaan leeyahay ardaydana qaar badanoo dabadhac dabadhacay jiray waar iska ilaaliya dorta meesha fadhidaa dhammaantood iyo macalimiintaba si khaasana waxaan ugu mahad celinayaa maamooyinka iyo hooyooyinka markiisu aflax too qaadan doonaa qiso yar oo kooban inay hooyadu mucjiso tahay ilmo kasoo hagaagsana hooyaa ka dambaysa. waxaa la yidhi qisa waxa ahayd baa la yidhi waddanadaasi ka dhacdayo macalimad kristana ayaa inay yar u dhigi jirtay waxa weeyaan iskoolaadka markaa tayar waxaa la yidhi waxay ahayd baa la yidhi markaa hooyo fiican bay lahayd oo xagga diinta ka dhistay hooyadaasi markaa ilmaha maadaama waddani gaala ay joogay tarbiyad fiican bay siisay aad bay u toosisay markaa de xaggiina iskuulkiina dacwaddii baa ka socotaa. markaa macalimadii kristanka ahayd baa maalin waxay teerad u dirtay layli bay u dirtay innaga ilaahay waxaan qalbiga ku dejina wuxuu ka dhigay waa qur-aanka kariimka ayo alqur-aanu rabiica quluubina marka wey waxaan innaga quluubta inagu dejiyaa ku dejina waa qur-aanka kariimka ilaahay baa wuxuu ku yidhi aayad ka mid a suuratu racdi alaa bidikri illaahi tadmayn alquluub. sidaa darteed markaa waxaa dhacday macalimadii waxay ku tiri ardayadii layli baan idiin diraya waxaad soo sawirtaan waxa la yidhahdo rabiicul qalbi meel qurux badan oo cagaaran soo sawiray ku tiri oynu waayo dadka gaalada waxaynu naqaanaa markay waxa weeyaan meelaha cagaarka ayay degaan markay tagaan markay aad u culaysyada ay la soo dirsaan ardaydii saabay u dirtay laakiin tayari waa tu yaroo la dhisay hooyo qiimo leh ay ka dambayso hooyadee tayar waxay ku tarbiyaysay waxa qalbiga ku degaa inuu yahay kitaabka ilaahay laakiin gaaladu nasiib darro taama hayaan. ardaydii waxbay soo sawireen oo dhul cagaaray waxba la soo sawiray tiyareed waxay u soo sawirtay macalimadii laydi uga soo dhigtay kitaabka qur-aanka kariimka macalimadu waa xanaaqday waxay ku tiri anu waxaan ku diray meel cagaaran iyo howlahaas waa sidee bay tiri qur-aankanaad soo sawirtay tiyareed waxay ku tiri macalimadii way ka yaabisay oo iyadaa daaciyadu noqoto waxay ku tiri waxay tiri alqur-aanu rabiica quluubina bay ku tiri markaa waxa weeyaan qur-aanka ayaa annaga quluubteedu ku degtaa oonu ku xasilaa bay ku tiri markaa markaa weliba way usii raacisay waxay ku tiri callamatini umi hakada bay ku tiri markaa hooyaday baa aniga saa ii bartay ku tiri markaa anu soo sawiri maayo waxaanad ka sheekaynaysee hooyaday baa saa ii bartay markaa maamooyinka qiimaha badanna waxaan leeahay waxaad tihiin maamooyinka noocaasa tarbiyadan awlaadana idinkaa iskale 900 odayaashu bariiskaa soo raadiyaane awlaaddii idinkaa laydinku ogyahay ilaah khayraadin siiyo inta laba noocune dee nuuc iska ilaaliya waxa weeyaan ardayda waxaa la yidhaahdaa waa in wehela iyagu u weheloo yahay ama weyno ama yarowo waa weliga arday haddaa tahay weelka iska ilaaliyo adiga wehelaan lagu noqdo ninka la gelbinaya adugu noqo laakiin kale waxa weeyaan mataqaanaa ka wax gelbinaya ha noqonin.